talabaad waxa weeyaan walaal ee ugu muhiimsan aan isleeyahay la wadaag maaragtay qodobkayga labaada kaasaan ku gabagabaynayay waxa weeyaan haddaad weliga wax qabanayso ama sida ugu fiican u qabo ama adigoo isku dayaya dhibo sida ugu fiican ad u qaban karta u qabo ama adigoo isku dayaya dhibo amiin ama adoo wixii qabanayo ku wanaagsan dee saahw soomaalidoor waxay odhan jirtay ama meel waa la joogaa ma waa laga maqnaadaa meel ka muuqo ama ka maqno dad badana waxaa jira nolosha caadi ka dhigta oo maaragtay shaqo caadi u tagaa ciyaal caadi u leeyahay xaas caadi u leeyahay saaxiibo caadi u leeyahay shaqada si caadi u yimaadaa si caadi uga baxaa ya nolosha waa iska caadi wax walba iska yar wada caadi ya marka dadka noocaas aad taariikhduna ma xusto dadkuna ma tirsadaan markay maqan yihiinna lama tago markay joogaanna tirada laguma daro marka wax kastood qabanayso waxaad isku daydaa wax kasta oo aad qabanayso waxaad isku daydaa wuxuu doona ha noqdo waxaad isku daydaa waxaad qabanayso inaad qofka ugu fiican noqoto isku day the best one haddaanad noqon qofkaana mar walba ha la arka adigoo isku daya in yar baad noolaanaysaa intaa yaraad noolaanaysa wax badan ma qabsan kartid waxa keliyaad qabsan kartaa waa in meeshaad joogto qof wanaagsan lagaaga aqoonsado in lagu aqoonsadaana lacag laguma bixiyo sida caadiga social media iga soo taageero iga soo bunbuniya maaha ya tartan lagu kulama jiro adigaa isla naftaada tartan kula jira ya khiyaanooyin badan baa laynaga dhaadhiciyay oo bulshadeena ku dhex jira inuu qofku si yaroo fudud wax u noqdo in qabiilkiisu taageero in maaragtay afar propagandista uu yar samaysto oo la yidhaaho hebel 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 baan wadanaa that's not life nolosha saxdii taa maaha nolosha saxdii waxa weeyaan inaad edab shaqo yeelato waxaad qabanaysana qofka ugu fiican ee qabta aad tahay anu berigaa yaraaya shaqadan hadda qabta bilaabi waa case study ah inaan isku keena maanama rabeen waxaan doonayaa inaan kugu sheego haddii dee qof yaroo dhalinyaro oo magaaladaada joogo isku duruufatiin uu samayn karo dee aadna waa samayn kartaa ya berigaan bilaabay waxaan ka qabta ma aragta maan arkayn dad badan oo ku daydo waxaa ka qabto dee aad traanio hebelko kalaan rabaa inaan noqdo ya marka waa dariiqa aan hore loo marin marka dariiqa aan hore loo marinna dee waa ku rafaadaysaa waa ku dhibtoonaysaa aad baa ugu dhibtoonaysaa marka gidaarkaygan wax ku yaro qorqoran jiray waxaan ohan jirnay waxaan rabaa inaan qofka ugu wanaagsane waxaa qabto noqdo waxaas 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 dadku way la yaabi jireen marka qaar baa igu ohan jiray thank you walaal dadka qaar baa la yaabi jiray waxay ohan jireen mataqaanaa war waxaan maba shaqeeyaane wax nolo laga samayn kara oo maahe maxaa kugu dhibi maa iska daysa marka waxbaan idiin sheegaya anu weligay iyo allahay mar cabdiqani waa kan halkan u fadhiyaay laascanood baan isku aragnay meheradiisa 2014 mise 15 alahaase ya barnaamijyadaasaan wadnay waxaana ka shaqeeya wadnay waa 2015 I was young marka wax mar walba meel aygu yaro qornaa in haddii waxaa aan qabanayo aan ugu fiicnaanayo qofka ugu fiican aan qabanayo soomaalidana aan sii wado haddii kale dad igaga fiican jiraanna aan iska daayo jaws maco berigaas markaa waxaan ma jirin waxaan laga shaqeeyo coaching iyo motivational speaking waxaas ma jirin waxay ahaan wax lagu qoslo oo maarag waa iska garanaysaa waxaan dadku arag de way ku qoslaan ya way la yaabaan maaragtay mushkilaad badan buu leeyay magacyaa lagu bixin mogta waa ninkii waalaa waa ninkii soo waalanayay yunow waa iska garanaysaa intaasoo qof baan maalin kasta maagnaa oo nidhaha qofkaas waa xaaladiisi waa kacsan yihin soo maa okay just because we don't know their training safarkooa waxba kama garanayna markaa waan laybal garanaynaa shaambad baan ku dhufanayn anyways waa meel aan ku qortay waxaan qabanayo aan ugu fiicnaado haddaanan ugu fiicnaanayna aan faraha ka qaado marka inay sahlan tahay moodi ma sahlanayn mana sahlana marka mararka qaar naftaadii iyo waxaad kala doorani iyo wax marka qaar qoyskaagi iyo waxaanaad kala doorani marka it's not easy inaad qofka ugu fiican iska noqoto inaad iska sheegata amaad iska yaro rabtaa waa easy qof walba wax u rabaa hadday maaragtay rajooyinku fardaahaan lahayn baa la dhaha masaakiinta raaci lahay bikaas masaakiinta ugu rajo badan so haddii rajo meel lagu gaadhay dee qof walba ku gaadhi lahaa it's not easy hadday fudaan lahayn dee qof walba waxaa heli lahaa ma fududa marka alxamdulillah dee markaan yaro maaragtay waxoogaa wadwaday I kept it mushkilada badan baa iska dhacdhacay who cares alxamdulillah meeshaan rabin waan soo taabtay laakiin joogideedaa ka adag soo taabashada inaad sii joogto meesha ayaa ka adag inaad gaadhi waxaa laga yaabaa inaad dad yaro dadaasho waxaa rabtay hesho laakiin inaad sii haysataa ka adag inaad waxaa hesho joogidda maintenancekaa ka adag ka walaal waxaan waxaas kugu sheegayaa wax kale maaha waxaan kugu sheegayaa inaad excellence-ka ama fiicnaanta ugu fiican
in laga fiicnayn inaad raadiso xitaa nebiga ay nagu dhiirigelin. Nebigu sallallahu calayhi wasallam xadiisyadiisa ugu la yaabka badan leh aniga waan inspiration kaya waxaa ka mid ah in haddii saacaddu ay dhacayso buu yidhi, haddii saacaddu hadda dhacayso after a minute geedna aad gacanta ku hayso ma tuuraysid geedka ama baxsanaysid beer buu ku yidhi. Si eeg beer baa lagu leeyahay xalka laisla maray eeg, haddii saacaddii qiyaamuhuba adduyadii rogmayso ee dhacayso a minute later oo aadna geed aad gacanta ku hayso beer buu ku yidhi nebigu sallallahu calayhi wasallam. Marka mar aanad waxa ugu fiicanee la qaban karo iska dayi karin maba jirta. Ka qodobkayga labaad waxa weeyaan walaal, do your best sida ugu fiicaneed wax u qaban karto u qabo ama iskaga maqno. Ciyaartaad ciyaarayso qofka man of the matchka mar walba ahow, haddaanad ahayn hadda try, isku day. Marka ama adoo waxaa gaadhay dee aan aragno ama adigoo isku dayaya ciyaarta ka bax. Labadaa qodob baanan u rabaa inaan aad idinku adkeeyo. Ganacsigu waa very interesting, very challenging as well. Dadka forecast baad samaynaysaa, mararka qaar suuqii baad faalaynaysaa, de wax soo socdaa ka hadlaysaa, mararka qaar dadka competitorkaagabaad eegaysaa, mararka qaar adiga capacity-gaagii ayaad eegaysaa. Waxaa la yidhaha saddex awoodood baa wax kasta wada, hadday qof tahay, hadday institution tahay, hadday ganacsi tahay. Saddexda awoodood baan idiin sheegaya waad kaga tegaya. Awoodda koowaad waxaa la yidhahdaa core competence. Core competence waxa weeyaan waa guryihii la dhisi jiray dhaqankeeni hore buulooyinkii buulkii yaraa ama baskii udub dhexaad baa dhexda laga dhigi jiray sama udubkaasi hayn jiray oo dhigta iyo dee lagu sama markaa dhiguhu waa kuwii sidaa u meersanaa udubkuna waa kii hayay sama udub dhexaadkaaga waxaa la yidhaha core competence waa kartida ama awoodda ama waxa ganacsigaagu ku fiican yahay ee waxa kaleed qabato o dhan uu taageero. Hadda shirkadeennan maaragtay haligarhle maaragtay waxaa laga yaabaa inay adeegyaday bixiso mid baa ugu muhiimsan, kuwa kalena kaasun bay taageeraan. Marka qof baad ka dhigi kartaa sheekada oo adiga waxa jira wax udub dhexaad ku ah oo waxa kale qabato dhan ay kaun taageeraan sama. Marka core competence baa la yidhaha awooddaas waa muhiim. Qofka garowsada baa la yidhaha core competencekiisu dadka tallaabooyin buu ka horeeya. Berigi hore waxaa laisku qiyaasi jiray ninka kaa naag fiican, ninka kaa faras fiican iyo ninka kaa maxay fiican, waxaas la odhan jiray sama. Nin sanad ma gaadhid, nin maalin ma gaadhid, ninna weligaa ma gaadhid baa loodhan jiray. Hadda ninka core competencekiisa yaqaana, ninka yaqaana waxa uu ku fiican yahay lagaga fiicnay weligaa ma gaadhaysa. Talent ya waxaad ku fiican tahay jiro dadka o dhan aad kaga fiican tahay ma raadinin. Laakiin maxamed baa hadlay anaa isku dayo baan hadlaya, hebel baa buu qoray aan isku dayo, ibaab baa meherab suray anaa isku dayo, waan israadinaynaa un intaan noolna odhan. Qofkii waxaad arkaysaa boqol gidaar soo taabta weli raadinaya qofku ahaa iyo wuxuu ku fiicnaa. It's fine, it's fine. The earlier you start, mar kasta hore aad ka bilowdo safarkaa oo mar kastuu kuu soo dhawaanaya. Marka core competence waa awoodda. Marka awooddaas waa muhiim inay shirkadeennuna garato, idinkuna qof qof a u garataan. Awoodda labaad waxaa la yidhaha distinctive competence. Distinctive competence waxa weeyaan waxbaa dadka kale kaa sooca, dadku waxna way ka sameeyihin waxna way iskaga mid yihiin. Distinctive competence waxa weeyaan dad baa kula tartamaya, shirkadaha idinla tartamaya, shirkado badan oo dahablayaala suuqa ku jira, shirkado badan oo shidaal iibiya suuqa ku jira, shirkado badan oo sports facility bixiya suuqa ku jira sama. You're not alone, kaligiin ma haystaan dee suuqa sama. Shirkadaha kale maxaa idinka soocaya? Maxaanan u idinku imaadaa ree caligarhow? Shirkadiinan caligarhle leeda shirkadiina maxaan idinku imaadaa aan ku soo dhaafaa kuwa kale? Maxaan uga imaadaa kaalinta kale tiina u imaadaa? Maxaan dahablaha kale usoo dhaafaa un kiina u imaadaa? maxaan sports facilitygaa kale magaalada ka jira intaan ka yimaada kiina u imanaya? Waay igu qanciy inaan kuwaa soo dhaafo. Awooddaa waxaa la yidhahaa distinctive competence, waxa dadka kale kaa sooca. Inta badan kama fikirna arrintaa, but we need to, waa inaan ka fikirno. Taana maxaa la yidhaha distinctive competence. Taa saddexaad baa ugu muhiimsan walaal, waana tii tusaalaha mar dhow idaan usoo qaadanay. Taa saddexaad waxaa la yidhahdaa dynamic competence. Dynamic competence waxa weeyaan waa awoodda kuu saamaxaysa inaad la qabsato isbedelada ood ka adkaato. isbedelaha imanaya covid-19 waa adigan arkaya, dad badan buu shaqadii ka caydiyay soma. Macalimiintii mee mooye soma, dad badan shaqooyinkoogii dee u ka caydiyay soma. Dad badan baa maanta fadhiyoon hal dollar oo mishaari usoo dhicin biilalna ku socdaan because of covid-19. Ma runbaa soo been soo runaade isbedel baa dhacay soma. Isbedelkaa diyaar muu tahay? Marka awoodda la qabsiga iyo awoodda la qabsiga isbedelaha imanaya, waxaanad filayn baa dhacaya, ganacsigii baa crash garoobaya. Isbedelaha imanaya awooddaa isbedeladaad kula qabsanaysa waxaa la yidhaha dynamic competence. Dynamic competencekaagu intuu leegayaa baa soconaysaa. Hadda smartphone-ka markii lasoo saaray dunidan, smartphoneskii waxa markii lasoo saaray waxaa waad garanaysaa
gaar ahaan Apple iyo kuwan screen touch markay soo baxeen, shirkado badan baa suuq haysta, Motorola, Nokia, kuwa badan baa soo garanaysaan. Tii xaggee mareen ayar unbaad ka soo tallaabsato mobile screen touch unbaad qaada. Sababtuna waxay ahayd because kuwa hore multi-billion dollar companies bay ahaayeen, iyagaa suuq haystay, lalama tartami karayn markaa, laakiin waxay diideen inay isbeddelka la jaanqaadaan bay diideen. Way la qabsan kari waayeen, way ka yara dhagaadeen, way ka cagajiideen inay isbeddelka la jaanqaadaan. Maxaa ku dhacay? Ubanaya lagu yidhi saacadii ah, sawga yara durka lagu yidhi dariiqa, dad hore u socdaa meesha soo maraya. Markii waxa la soo saaray screen touchka, and then now telefoonadeenna inta halkaa taalla, intaan screen touchka ahayn waxaa ka badan inta screen touchka. Kuwa yaryaree adeega degdega loo isticmaalo baa haddaan screen touch ahayn, soo ma? Ee laga baxay, ee danka hadalka. Yaa, marka sidaasoo kale suuqa uga baxaysaan haddii aydaan awooddiina la qabsiga dhisin. Ninkii la odhan jiray mataqaanaa Darwin, ninkaa hadli jiray tadawurka insaanka siduu soo horumariyay, waxa waa theory iska waalan. Laakiin erey xikmadan laga ayaa wuxuu yidhi, species-ka nool, faracyada dunida ku nool, kuwa ugu caqliga badan leh, duruufaha kama badbaadaan, intelligence kuma badbaadinayo. Kuwa ugu awoodda badan leh, strength iyo awoodda kuma badbaadin, kuwaasina maaha kuwa badbaada. Wuxuu ka hadlayaa jungle life, yaa noloshii, wuxuu ka hadlayaa kaynta xayawaanka iyo species-ka. Kuwa ugu awoodda badan leh, ugu caqliga badan leh, kuwa badbaada maaha duruufaha ka badbaada. Waxa badbaada buu yidhi kuwa la qabsaday isbeddelka, kuwa la awooday kula qabsadaan isbeddelka, kuwaasaa badbaada. Ka awooddaada la qabsiguna aad bay muhiim u tahay. Isbeddelaa imanaya, crash baa dhici kara, suuqaa isbeddelaya, baahida macmiilka u adeegtaan baa isbeddelaya, yaa nature-kii suuqaa isbeddelaya, kun shay baa isbeddelaya, kunkaa shay isbeddelaya. Sidee ula qabsanaysaa adigu? Sidee ula jaanqaadaysaa? Sidee u keenaysaa qaabaad uga soo saarato faa'iidadaadood u sii jirto? Marka waxaa laga hadlayaa ganacsigan inuu ahaado ganacsi jira 100 sano, 200 sano, 300 sano laga hadlayaa. Inagana waa iska garanaysaa beri maxaa biilka bixinayaan ka fikireen. Marka stop that game-ka kale baarkin gare, shaqadaadu ha noqoto the next 100 years, the next 200 years, the next 300 years. Maxaa hadda aan qabtaa oo sii joogi kara? Intaasan markaa idinkaga tagaya, labadii shay ee sheegay baan idinku celinayaa. Number one muxuu ahaa? Dhaqan shaqo ha lagaa helo. Dhaqan shaqeeya. Number two muxuu ahaa? Waxaad qabanayso 1,000 qof oo kalaa jira oo raba inay qabtaan. You're not alone. War keliya ma tihid, keliga maaha qofka raba inuu suuqa profit ka soo saarto macaasho. It's not you alone. 1,000 qof oo kalaa magaalada Hargeysa kula jooga waxaa rabta raba. You have to outnumber them, you have to outwork them. Why not iyaga ka shaqo badataa natiijada keliga heshaa? So waxaa u baahan tahay excellence. Qofka ugu fiican noqo, ka maqno ama ka muuqo. Awoodahan kale idiin sheegayna waa kabid. Intaasaan idinkaga tegayaa, ducadii sheekhaan adkeynayaa. Ilaahay noo aqbalo ducooyinka wanaagsan. Allah ybaarak fiikum. Asalaamu calaykum.